shaqaalaha safar dooranka ee dekedda magaalada Berbere oo ah shaqaalasi madax bannaan uga shaqeysta una qaabilsan dekedda dejinta iyo rarista badeecooyinka ayaa shir jira iday ku qabteen xafiiskooda waxay kaga hadleen xuquuq ay sheegeen inay ku lahaayeen dekedda magaalada Berbere intii aan la wareegay shirkadda DB Well iyo sida oo kale heshiis ay rabeen inay la galaan shirkadaasi DB Well sida ay u wada shaqeynayaan safar dooran ahaan arrimahaasi waxa ay ku eedeeyeen in ay ka gaabisay oo sidii loogu talagalay u dhamaadan xukuumadda Soomaaliland gaar ahaan wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi gudoomiyaha shaqaalaha safar dooranka Ciise Cali Faarax iyo xubno kale oo hadalka u kala dambeeyay ayaa sidaasi sheegay anagu dadkii meesha ka shaqeyn jiray baana waa 500 nin weeye shaqaalahani wax yar baa ka dhiman 500 nin oo ka shaqeeya maraakiibta guudkooda waa 18 section ay kala baxaan mid wax qora mid wax qaada mid xamaalka oo rasaya mid wiishwada mid mudalaba mid masuula intaas oo section meel bay isugu wada yimaadaan oo dangaar wada leeyahay waa dadka kaliya wuxuudii la duudsiyay xoogoodii hore loo duudsiyay kuwan qolyahan dambe imika qabsaday ee la wareegayna duudsigii hore ayay raaciyeen ciidana weli kama garmarin iyadoo hadalka laga dhameyn doono waxaan anigu ka hadlayaa dowladda waraaqaan u dhiibnay hadal la waan u dhiibnay waraaqaasi waxay ka hadlayeen maadaama meeshii dee la wareejiyey ama heybii anagoo kiraha ku sheegaan ee la wareejiyey waxaan doonaynaa anagu wixii naga galay ee tacab ahaa naga galay shirkad madax bannaan baan kolka hore oo gaar u taagan banahay 19-kii markii dalka lasoo galay anagoo dowladda jecel awoodeed baan ku wareegnay bilaashuruud ku wareegnay heshiis baanu galay dowladda heshiisaan wada galay waxaanu samaynay haddii laba kuleen maalgelin farabada baanu samaynay tacabkayga ayaanu dekedda ku samaynay lacagtii baan nalaga qaaday xooggii baan ku bixinay waanu doonaynaa taa xoogga iyo haddii laba kuleen lacagtaa naga baxday lacagtii nalaga qaadi jiray komishinka ay ku magacaabeen laba lacag yoo baan nalaga qaaday mid waa baan ogolahay laakiin ta labaad dee waanu doonaynaa weliina cid naga garmarisa maarag ballan iyo meeraysiin mooyaane saddexaad oo ah xaqii aan ku heshiinay dekedda ee shaqaalaha personaalka lagu dhigmayey ee la mid ah oo ilaa hadda nala odhan war waxaa waaleediin mana lihdin cid naga garmarisan aanan arag intaasoo ballan aan loo qaaday ballamada aanay waxba ka suurto gelin waxaan u sheegaynaa ummadda reer Soomaaliland inaanan ka gardarayn dowladda iyo maamulka haddii wax ka saaba ay hadhow naga suurto gelin waayo intaas waa sanad sanad bay maraysaa imika intaan arkaa u dhigno aan weli waxba nalaga dadkii kale waxood la siiyey cid kale isla la siiyey geeliyo u dambeeyashan waxyaabaha ka cabanaya warsi anaga cid jug nolo ma oran waana cida kaliya ee lacagteeda la sitay nimanka ajnabiga ahay ay lacagtooda qaateen cida kaliya weeye qaar lacag baa u badatay qaar lacag kale ameerika loo kordhiyey annaga waxay sidii kulku hore u duudseenna way u maqan tahay kuwana way ku darsadeen waanay noo ogolaadeen weliba inay wax nooga soo celiyaan qolada ajnabiga ahay hase yeeshee waxay idhaha anaga amar maamul wasiirada aha maareeya aha anoo ma garanay amar maamul baanu ku joojinay tii aan ku heshiinayay naga maqan tahay ummadda waxaan u sheegaynaa dadku haddii la caburiyo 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 waa bila aadano lama maraysan karo ilaahay wuxuu naguma keeno oo bilaa ilaahay ka rajayn mayno iyo rabshad iyo wax dhacala laakiin waxaan u sheegaynaa balaa way loysan yihiin oo dadkan dad way yaraystay qolada maamulka ahee inay dadkani dad jira yihiin oo dadka xooggooda laga faa'iidaystayeen iyagu hadti meel ma dhigtaan iyagoo colcolan bay dekedda galaan way ka soo baxaan aanu halkan ka tabinaynaa ama aanu shirka jiraad u qabannay ballamo ay nala gashay xukuumaddu gaar ahaan wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka maaliyadda in ay annaga iyo BD Wall habkaanu wada shaqeynayo waxyaalaha nagu kala maqan ay noo kala xaqiijiyaan oo nala soo dhex galaan annagu waxaanahay salfadooranka group shirkad dakhli badan soo xareysa oo xukuumadda kusoo xareyn jirtay DB Wall kusoo xareysa mushaarooyinka aminka ay ku faanaysa DB Wall ee leedahay waanu korinay waxa weeyaan dakhliga anagu aanu soo xareyno kii anagu aanu soo xareynayna waanu ka dulbannahay oo jeebkooda ku dhacay marka waxa weeyaan cabatanka iyagu in bala wixii iyagii meel lagu jaheeyo lagu cadeeyo intaasoo wasiir baa suu kaa yimiyo bala nala galay oo yidhi waan idin imanaynaa oo baresaabku ballama nooga qabtay wax allaale wax ka socda habeeraatee ma jirto kii ugu dambeeyey waxa wasiirka madaxtooyada wuxuu yidhi bari baan kasoo noqonayaa axadda ayaynu kulmaynaa maanaan kulmin wuu yimi wuu tegey kii ka horreeyey waxaa Zamzam Cabdi Aadan wasiirka maaliyadda oo iyadana wiigii ka soo horreysay balan noo qaaday ma iman dee waxa weeye annagu waxaanu tirsanaynaa dakhligeygii wixii aanu soo saarinay oo dhan way maqan yihiin oo jabni bay ku dhacaan
وحويان بريو هراء حكومة دمشق هي ستي وحي أنوانو قصو سعر تريد الدولة ده كل عشرتي وقادة شرتي دولة ده إذا سمت سينشرني وحويان وحيجي مكين ميل وعديه أو ما أكون كي دولة ده كهرين ما دي بيقول بها ستشرب كوش بتوقع هذا تي روحيجي نلاقي العديان ورمنا عمر ببلنك العاقب بحول رجب دتك مسؤولين تاي ده ودك ما دخلوا وزير ده هي هدي هي بلنك هاي قالن يفلو هيان دوا وعيب ويان وودل ومرايدي لما يدي الإيجين يجي دتك ده هيكسين يجي حوك يجي وحنلاقي الدولة ده وزير ده نلاقي بلماي يا طبعا كشير نلاقي بلماي ورمية مدة تمي سوى ملاوال يا بينهم بيقولي قد بنو شيء جي هذا وسيرة دي سومال لان شوكان وحنقول له وحي عن لوب الله قادين وانو يدك سوقينا سدي بنا نو يدك سوقينا أرماها عنو مظلوم ككرنا هاي وحكم ده وسيرة ده وحين نقول بالله من تيو دم بيسه برا ساب قادين من خاتكا هاويري واقو يدك بري مايو ما هاي إنه إلا ألانا كل بالك أسير لك النافع يا بالك أسير لك النافع يا تتطلع شقيرة استبان أي دملا الله هايستان أفر بقول يسديه ثنين أو دولة دوه جانسن أو أقول أو إلا ألانا تحجل لي يو آموسن أيانو نهاي وحن باق قدرنا أمة الصومالي لا إن أي فالرما هي جا عدي الرما مسلمين تدار دلائنا يسيدتك بني آدم حقوق بني آدم كان إن أي أفير صدان أنا هيدا ماشي قاليس الفضورك دي كده بربراء وحانا نكون هل دينا بلان درف ربضان أوان ترسان إنا هديان شغالة مرقبال كده كده لهاي وحانا الليلة هاي حكومة دي السومالي اللهين طبال إنا نوع شوه النبي عربي وحبالنا قبل هايستاني وحانا الشرف إنا نقيمين إلا الدولة دي مدي يددك سيدك دقار كيه دولة دو خوصة ويكتو طبال إنا عربي وبدي بيوري وحبنا جاي سلمى يام.